حقيقي صاحبيال waxaa daawanaysan maanta waxaan wadaba Saciid wuxuu socdaa waka waxaan idin keenay geeli nirgihiisa kuwa waxa la yiraahdaa nirgo marka sababta ay maxay doonay Cumar bal waxay raadad information iga siiso nirgahan geeli ma raaco soo ma geela nirgahan geela ma raacan haye waa kareeb baa leeyahay ma gaba maxaa la yiraahdaa kareeb haye nirgahan aagaan iska joogan galah aagis iska daaqaan haye habeenkii way u yimaadaan geel u yimaadaan habeenkii يا هوي يا لا عجيب اوكي سيدا صار لو فري وفريستين وي سوقيا مغعيده marka yaryarihiin hada nirgahan meesha fadhiya mid walba magac bay leedahay soomaa magacay loo bixdixiyo marka yareerihiin magacyo male haye badanaa laakiin hooyooyinkoodu magacyo leh ha haye darmaan oo kale inaan barmaan oo kale darmaan darmaan ha darmaan oo kale darmaan hada inaan daawo soo kale baa sax inaan tuxaash oo kale baa sax badan yihiin magacyashoodu ina degan oo kale degan mashirteed ina degan orle magaalka ayaa iga qabtay laga sidaan iyaga u fariistay miyaa maxaad u daba gali iyaga saa u fariistay iyaga saa u fariistay iska sort laakiin waxa istaagayaan markii geel soo dhawaado hali ay nuug lahayeen ay soo dhawaadaan arkaa u muuqdaan hada geeli waa la soo dhaweeyo waa ka gaariga aan wadanay gadaashiisa waa ka daaqaya oo soo dhawaad macnaheedu reerku u soo dhawaaday waa ka geela geelo waka marka waa kuwa kuwan eega iyagana kuwa qarkooda xariifina oo maarag kuwan qaylinay maarag geeli arkeen intee marka waa kuwa meeqa jir oo kale weeyaan samad iyo xoraab jira samad iyo laba bilood sadar iyo saddex bilood maasi jira marka iyagu biyaha marka ma la aruuriyaa sida halkooda lagu keenaa waataay daawadayaal geeli waa daawateen nimba hadda ka hor liiri ka waran oo magaalada joogi jira liiri marka geel weligii ma arkin marka mid weyn buu arki jiray marka waxa la tusay yar kana la tusay moogsahay markaas uu yiri waxa la leeyahay balow ka waran geelan ka waran markaas uu intuu fiiriyo kan waa aqaanaano ma koraan geel waa kale coon waay mid koray maaha marka anigaad sidaas ma nihin waxaa fahamsannahay mirgaha waa naqaanaa wakaade waa caawana insha allah halkaanu ku caana cabbi doonaa insha allah